السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن له ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. سيدة ملحوين حسن أو الشاقي حارم إن أمد الصوماليات وقا تعزينا قارهان والدين تي أهلذي كقريدين دتك ما أنت قرح يكل انتي هي كوة كوة داوة عمي أنت دا كبر برطي كوة انت وحان لنا الله ونحرست كوة داوة عن الله عافية أنت دا بربرتنا وحان لنا متقعنا بدل خير الله سيئ runti madaxweynuhu sida oo tilmaamay waxaan soo aragnay waxaan u badan dad meedadkooda kala garawayay dad dhaawaca iyo dadkii suuqa u aaday ka dhinteen iyo dad aan la aqaanin ilaa hadda dadkoodii aan la helin waa garan kartaa in dhuruufta dalka uu ku jiro qof maanta dhintay iyo qof dhaawaca labaduba waa culays guriga ay ka baxeen culays uu ku yahay qaran maanta u taagan oo caawinayna annagoo nooma sooma arkin sida ma taqaanaa dadka Soomaaliyeed lagu yaqiinay oo ama caadada ahayd madashu waxay rabtaa inay baaq u dirto dadka Soomaaliyeed inay dadkaas u gurmadaan la garab istaago dalkan mushkil aan la noolnahay mushkilada aan la noolnahay waa mushkilada Al-Shabaab iyo Al-Qaeda waa dhagar qabayaal ka been sheegay diinta Islaamka usoo joogay maalin walba inay dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed si macna la'aana marka runtii filkaas aadka u foolxun waa ambaareynaynaa waxaan leenahay diinta islaamka ma qabto arrintaas dadnimaduna ma qabto maxaan ku yiraahdaa soomaalinimaduna ma qabto qofkii hadda maanta u haysta inuu janno ku galaayo qof miskiina oo risqo doona dilkiisa ama dhaawaciisa ama burburinta hantidiisa wuxuu ka been sheegay diinta Ilaahay wuxuu ku been ku abuurtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan dhihi lahayn dadka Soomaaliyeed ma looga soo wada jeestaano dhalinyaradaas wixii la marin habaabiyana waxaan u sheegaynaa arrintan diinta Islaamka waa ka fogtahay dhiig muslim janna laguma galo cadaab baa lagu galaa war jannada haddaad rabtiin beera fasha masaajidda aada quraanka barta ummadda kaalmeeya laakiin maalin walba inaad hooyo soo dadaashay caruurteedii oo jaamacada dhamaysay ama u socotaa ka ooyinsiisiin ama aabba ka ooyinsiisiin Ilaahay uguma dhawaanaysiin marka afkaartaana afkaar diineed ma aha waa afkaar lagu xumeynayo diinta Islaamka afkaar lagu ciqaabayo dadka Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inay ka timid dibadda inay ka dambeeyaan dad ummada cadow ah intaas markii aan ka gudbo waxaan rabaa inaan u gudbo shabaab iyo Al-Qaeda maanta dalka aan uguma horeyso madaxweyne xasan waa soo joogay anigu waa soo joogay waxaan aaminsanahay shacab inay ka xoog badnaayeen awoodda soomaalida u diyaarsan ama dowladda soomaalida u diyaarsan inay intan ka yareed kaalmada laga helayo ajnabiga inay intan ka yareed haddana sidaan si ka haboon in loo maareeyaan aaminsanahay magaalada oo dhan wada xiran tahay waxaana lagu marmarsiyooda arrintaas arrin amni inay tahay marka la fiiriyo qaraxii zooba ka dhacay iyo qaraxaan marka la isku daro tirada ku dhimantay aad iyo badanta waxa keenayana waxa waa istaraatiijiyada khaldan oo amniga loo sugaayo oo u suura gelinaysa cadawga inuu mar walba uu doorto xilliga uu rabo iyo meesha uu rabo in uu doorto oo dadka ugu badan uu laayo marka dawladdu waxay kaalmeynaysaa argagixisadu inay fuliso hawlaheeda argagixisnimo sida ay jeceshahay mise waxaa loo doortaa dawladdu inay ka hortagto arrintaas waxaan u maleynaa jawaabta waa ognahay marka waxaan rabnaa dawladda inaan ugu baaqno waa ka gaabisa mas'uuliyadeedii yani istaraatiijiya amni oo fashilantay xilli hore in 3 sano ay socoto oo maalin walba dhagax xor la dhigo arrin khalada waa waxaan leenahay marka arrintaas degdeg ha loo bedelo saraakiisha amniga iyo dadka mas'uulka ka amnigan waa in la xisaabiyaa dawladnimo waa xisaabtan suurtagal ma aha maalin walba in qarax dhaco oo haddana qof aan loo xisaabinin oo qof su-aal loo weydiina aysan jirin arrintaas sax ma aha runti waxyaabaha laga naxa waxaa ka mid ah marka dadku ay ka hadlaan war dhagaxaanta ha laga qaado ummadaan waxa la loo keeno in dhagaxyada lasii badiyo arrin laga naxa waaye waxaa kaloon rabaa nuqto muhiima inaa u gudbo 3 sano la soo dhaafay waxaa socota burburin ciidamada qalabka sida wax laga aamusi kara ma aha waqtiga la soo geliyey dadka ma taqaanaa ciidanka ku jira dhuruuf adag ay ku soo dagaalameen dhuruuf adag ay ku soo dulqaateen naftooda ay ogolaadeen in maanta loogu abaalmariyo waxaa tiin ciidan qabiil laydinma baahna kuwo kalaa la sameynaa
ولبا أيضا ولبا أيضا للديار سان كلا وريج الشغلة ما أنت وحنا إدعان أنت واحد لوح ما ضوى واحد لوح ما ضوى سد أحد السنة عيدا مدى أصوتها برتين آوين محي غبتين عيدا مدى اللي نكون ريجي حقك أكتين مالين ولبا دعا الله فاشل أنا أنت أودرتين ويجا مدى حيسوق لسين أيجا الله صلى الله عليه وهو بكل قاتو وهو بقصد أن أمد اللغة لغة لا يكنتين وحي صابت دولدو إن دتك سوماليات الدكان مقالة ما قدش لعنشورة عنشورة ده اللي قدروا خارج حمان تكرد عي إكس كنترول وعنشورة مقالة ما قدش لقى قاب يا اللي قدري دتك يا اللي قدري دتك عن سوء رقمي كل جوا ده وحي هاي إن دت أصافي إني أما مسوي هلا نرشودي أما وحصو برتان دولة ده وحلا جرب وحواي دتك عس إني بروتكت جريسو إني إلى لسه يا اللي جربي ما دي عنا رمتاس ولنا دولة دمرك لقاها اللي وحيله يعني ما كانان وحم عنا له اللي وقنا عكر ورمقال هذا والله وده جوجي 15% حبده كسعود عيس هذا نوال سعود قرحوا دعي لبوا دعي لكن سدان ما هين مقال هذا واي صفر خضب ككلو كسي مهم سام حوالي دل كان تقال سكوي كصباح وحوبه هني دبوا هشيسين وحوبه هني كرسون لس ومدي مجا يا مدح اللي سوق لي دولته اذا دتك لا دررت قفل بلا دغالنت وهي كان دولتنا مد اني بربرت وهي كان شباب ان فرصه لسي وهي كان دغال قبياش ان خوغيستان دتكو وهي حكم تغان الشباب ما بينت يا مسهرنت مدحضه كشقيسه مغالده مقدس قاركيد الشباب اسوخله فود اغنى دولتكم ان قكرنا سيدان ومد سوماليد هو استاكتو سيده دولتو غيل لها دولتنا أنا وحن آمسنا وإن لو ويدي أسؤاشاس هدي أي سنجر عد ويدينيس شعبك ويديني وحن ويستاقينا شعبك إنا أبابلنا بنام بحان دولتنا سؤالها ويديان هديك لدولت دواني كجوابتها وحد عي وما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله.